farantii todobaadka inuu ka soo gudbinay umbay ahayd markii telefishinka caalamiga ee Star TV uu warbixin uu ka diyaariyay garoonka diyaaradaha magaalada Borama. Warbixintaas oo iftiiminaysay isla markaana diiradda ku saarnay xaaladda kala duwan ee garoonka iyo dayaca xilligaasi ka muuqday garoonka diyaaradaha. Sidaas oo ay tahay waxa maanta si toos ah loo ibafuray barbilago dhismaha garoonka diyaaradaha ee Aden Isaaq International Airport ee magaalada Borama oo muddo dheer iska ahaa garoon aysan waxna ka duulin isla markaana waxna ay ka soo degin. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, xubno qurbajooga u dhalatay gobollada Awdal iyo Islaal, iskudawayaal, mas-uuliyiinta hay'adda waddaniga ee Asarda iyo xubno hore wasiir uga soo noqday xukuumadii hore ee Soomaaliland ayaa waxay si wada jir ah bartamaha garoonka diyaaradaha ee Aden Isaaq International Airport ee magaalada Borama ay kaga qayb galeen. Barbilaga lagu daafurayay isla markaana lagu muujinayay sida loo bilaabay shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana hadalka ibafuray mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha, iskuduwaa wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, xubno qurbajoog oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Islaal, wasiirro hore iyo xubno ku hadlayay afka hay'adda waddaniga horumarinta jidadka. Waxaana ay dhammaantood qurbajoog iyo qolqol joogta ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Islaal ay ugu baaqeen in si wadajir ah looga qayb qaato dhismaha garoonka diyaaradaha. Oo ay bishu tahay aad bay nagu hambalyeynayaan in badan baan daba socday fiishankay oon lahaa ilaahu meesha mar tag. Maantaas waxaan u hambalyeynayaa barasaabka iyo meeyarka oo taariikh xusan oo maanta hawsha qabanqaabiyey. Anagu Asarda ahaan roolka aan ku yeelanayn wuxuu noqonayaa wixii farsamo ah iyo wixii qalababa inaanu kaga qayb galno. Dowladda hoosena ay dhaqaalihii iyo maamulkii iyaduna ay kaga qayb gasho, alxamdulilaah. Inuu Ilaahay maanta goobjoog nooga dhigo madaarkii Borama oo wax laga qabanayo oo la furayo oo cagafyay diyaar u yihiin la xaadayo, arrintaasina waxay daba socotaa barnaamijkii xisbiga kulmiye oo olcolihiisa ahayd marka talaad dalka uu ku guulaysto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici aynu talaad dalka u dooranno in ay wax ka qaban doonaan madaarka Borama iyo waddada isku xidha Borama iyo Jabuuti. Garoonkani taariikh dheer ayuu leeyahay. Waxaan xasuustaa 88-89kii UNHCR-ta mar aan ka shaqaynaynay inuu ahaa garoonka ugu muhiimsan ee heedaha caalamiga isticmaali jireen. Garoonkani in badan baa dhagax la dhigay, in badan baa laga hadlay, in badan bay quluubta qurbajoogta iyo dadka gobolka deganay aad uga hadleen oo ay jecel yihiin in wax laga qabto. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hammigii qof kasta oo ree Awdal uu rabo inuu airportkaasi la dhiso. Haddii aanu qurbajooga nahay inaanu dhammaantiin idin garab taagannahay. Deedaad wax la diiwaangeliyay hantida guud ee qaranka gaar ahaan gobolka Awdal, waxaanu garoonku ka mid ahaa dhulkii la diiwaangeliyay ee hantida guud ee qaranka loo diiwaangeliyay. Waxaan rajaynaynaa annagu maxaa ku dhacday intii aanu diiwaangelinay ee uu xad iyo dhul lahaa garoonkaasi ee la diiwaangeliyay in sideeda loo ilaaliyo. ugu dambeyntii iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi iyo bada saafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ay tilmaamay dadkii dhulkan bixiyay oo mahadnaqaynaa oo weliba maanta ku dhiiran war wixii kale looga baahlaa diyaar baa unahay airportkuna ma dhismayaa. Qurbajooga mid baan faraynaa. Waxaan leenahay maanta dhaqaalaha gacantiina wixii ku jira kulley waa kuma wada jirta anaguna in baan haynaa wixii gacantiina ku jira inaad u hurtaan dalkiina laga doonaya. Ree Borama labada xanuun ee ugu weyn ee maanta hayaa waxa weeye ee ay u baahan yihiin in laga daweeya waddada Jabuuti iyo Borama isku xidhaysa iyo airportka. Meer airportkii waanu bilownay maanta. Haddii aad odhan jirteen dowladda hoose cashuurun bay gurtaa wuxun bay cuntaa, lacagtii baanu gelinaya hadda taasi markhaati ka ahaada. Waxaan ugu talagalnay garoon caadiya oo laga soo dego international inaan ka dhigno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba diyaar bay u yihiin wixii ka dhiman iyagoo soo marinaya wasaaradda u idman hawshan inay iyaguna qaybtooda ku daraan. Laakiin la sugmayna kol haddaan dowladdii hoose nahay beryahan dambena maamul daadejin la sameeyey, bal halkan aanu ka sii bilownaa nidhi inkastoo aanay noogu jirin haddana waa baylaha noo muuqata. Maadaama oo dowladda hoose aanay miisaaniyadeedii ku jirinba ay iyadu bilowdo lacag gelinayso, dowladda dhexana abada kama maqnaanayso. Diyaaraduna way imanayaan, amnigiina waa dhulkuna waa amni, cid aynu uga baqaynaana ma jirto.
سلاح لغو بيعبو ووح لغو فرحو وحن لينا دادكو ملكي وحقب صدان إلهين وحبو لغبتا أمين سيقى سباعته قرونك ديارة داي مقالة بورما إيادن إساق انترناشنال إيربوت وحي مانتا وهايد مانتا شاليكا في عام وعمران حسين آدن مقبايا تلفيشن كعالمي جيستار تيفي مقالة بورما حرونتا قبل كعوضل